qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo bayeesitada gobolka Sanaag oo kula ballaadheen maanta ku yeeshay hotel Sanaag ee magaalada Ceyrigaab ayaa ugu horeyn bay eedeymo kala duwan u soo jeediyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo sheegeen inay ka hor istaageen mashruuc horumarineed oo shirkadda Aslimaydu u waday gobolka Sanaag kuwaas oo ay ka mid ahaayeen isbitaal caalami oo dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Ceyrigaab waxana madax dhaqameedkan iyo odayaashan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu arrimo haasi wax ka qabto iyagoo sheegay in shirkadda Aslimayd tahay shirkadda kaliya ee beeyada ka ganacsata isla markaana horumarin iyo maalgelin u sameysa beeyisatada gobolka Sanaag sidoo kale ka qayb qaadata arrimaha samafalka geedkeena in la isortaago inagu doormin geedkeena wixii loo wado oo mashaariic ah oo laga hortaagay yahay waanu eesaynaa cid ka hortaagan geedkeena haddii maalintii dhawaan markaa cadaanka arkay oo wareystay waxay ka siitay wasiirka ganacsiga warqad waxay ka siitay wasiirka amniga oo in ninka la yiraahdo inuu kaahin warqad inay tagi karaan gobolka Sanaag iyo degmada Saax waxay ku soo arkaan iyo waxay u sidaan u geelaya dawladdana waxay qabanayaan ay u sheegay ugu weeyahay cusbitaalka gobolka Sanaag laga qabanayo degmada Ceyrgaab laga qabanayo oo ah magaalada Kooriyeed oo maanta dhawayd barasaabku iyo maayirku ay dhagax dhigeen dhammaan inta waa isurtaag waxa uu leenahay isurtaaga ha laga daayo gobolka awalba waa gobolka waa loo masuuqay wax loo oran jiray gobolka Sanaag hay'adaha waa laga hortaagay way soo muuqatay laga hortaagay gobolka Sanaag waa ganacsiga fareenka soo baxday shirkadda asal meel jir la yiraahdo baaxadda xoogaha wadanaha laga sameeyo goos samaysay maalgelin la siisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayna oo la soo jeedina in shirkadda Aslimayd in la isurtaagay baanu u sheegayna waxaanu leenahay dadka waxay ku noolaayeen xoolaha iyo beeyada xoolihii abaar ba heshay way dhamaadeen waxa uu soo haray beeyada way maanta ku noolahay beeyadii hadii isbaaro loo dhigtay oo la yiri jirinka booliska in fadal iimaan iyo wasiir ku xigeenka ayaa u dhigtay isbaaro dadkan maxaa markaa dawladdu ugu talagashay ninkasta oo wadalkiisa maal gashanaya ama dalkiisa doonayay wax geliyo in lagu taageero xaq u leeyahay waxaanu taageersanahay waxqabadka iyo maalgelinta shirkadaha maxalliga ah ee Aslimayd ku jirto in la ishortaago oo hortaag lagu sameeyana waxaanu aragnay inay sharci darro tahay oo hadda la sheegay aan taliyaha ciidanka qara ee ciidanka booliska wasiirka xigeenka amniga arrimaha gudaha waxaana kiiskaas hadduu iyaga ku cadaado oo kiiskaas kiis fuula noqdo waxaanu madaxweynaha uga dacwoonaynaa madaxweynuhu inuu tallaabo sharci ka qaado wey cidii horumar wada runtii de waa taageeraynaa oo in la ishortaagana ma rabno wadaniyiin ahee dalka wuxuu qabanaysa in la ishortaago ma aha Aslimayd hala taageeraan leen hadda wax nagu soo baxay dadka majabad baa la rabaa hay'adii nimankii wasiirada ahaa iyo taliyihii biliska baa nimankii ahaa asal maydi ee wax siin jira dadka caynkaas ah ka hor joogsaday taana ka qabto waa la ka soo gaadho adoonka markii arkeen lagula kacayo shirkadaha maalgashiga wada sida asli maydi oo faragelin baahsan lagu hayo shakhsiye halka u dhashay iyo kuwa galbeed jooga oo wasiiro ku xigeenna leh sida ina Muuse Diiriye